qiso kaloo saxaabada dhex martay, saxaabigii la dhihi jiray Saciid ibnu Zayd, Saciid ibnu Zayd oo Bukhaarigu saxiixiisa ku warinayo qisada, haween ayaa iska daba dhigatay cirdigiisii iyo sharafkiisii, caay dhibaato. Saciidna muxuu yahay? Saciid ibnu Zaydna waa axadu lcasharati lmubasharina biljanna, waa tobankii nabigu iyagoo nool jannada ugu bishaareeyey. Bini aadam laga fakan maayo, weligaa jannaha lagugu bishaareeyo, weligaa haysadiin bini aadam aad ka fakan ya. Saciid ibnu Zayd axad alcashara almubasharin biljanna, wa haweenaya iska daba dhigatay, waa khaa'in, waa tuug. Maxay ku aadayne? Maxay ku aadayne? Dhuluu iga dhacay, dhul ayuu iga dhacay, uu iga boobay, khaa'in weye, tuug ah. Markaas waxaa xilka hayay oo madaxweyne ka ahaa wadamada muslimiinta oo dhan Marwaan ibnu al-Xakam al-Umawi, ninkii dowla al-Umawiya oo dhan aasaasay, madaxweynahaasaa noolaa oo joogay Marwaan ibnu al-Xakam al-Umawi. Marwaanu marka ay ku dacweysay waxay tidhi, Marwaanow, ninkaan la leeyahay jannaa loogu bishaareeyey dhulkaygiiu booday, Saciid ibnu Zayd, meel uga faka un bini aadam adigoo kaas, bini aadam meel uga fako, cid ka fakanaysa bini aadam ma jirto. Walow kaana waaxidan min alcasharati almubashariin biljanna, kuwii nabigu janno ugu bishaareeyey ba Allah ka dhigo. Waa yaabay Saciid ibnu Zayd, wuxuu yihi maaniga dhul boobaya, anigoo ka maqlay nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, man dalama shibran min alard, qofkii hal taako dhulka booba, duwiqahu sabca araadiin, toddobada dhulaa qoorta loo geliya. Anigu xadiiskaas nabiga dhagahayga uga maqlay sallallahu calayhi wasalam, miyay islaantaasi maanta sharafkayga meel uga dhacaysa oo ay leedahay dhulkuu boobay? Saciid ibnu Zayd, allahuma in kaanat kaadiba faacin basaraha waqtulhaa fii ardiha, ilaahu hadday been iga sheegayso, ilaahu indhaha ka rid, dhulka ay sheeganayso inaan ka boobana ilaahu ku dhex dil meel cidla ah, iyadoo indhoola ah. Daarat alayaamu dawrataha wa marat alayaamu maraha, maalmihii iyo dawrkii maalmuhu waa soo wareegeen. Gamunkiiyaa ku dhacay habaarkii Saciid ibnu Zayd islaantii indhihii ay beeshay, iyadoo meel maraysa oo dhulkii dhex maraysa ay meeshaas iyadoo joogta ay ceel meesha yilli ku dhacday, halkii ku geeriyootay. Tii aakhirana ilaaha un garanaya, ilaahay hadduu rabona wuu cafin, hadduu rabona ilaahay waa ciqaabi, laakiin dunida way heshay islaantaas, dunida way ku heshay. Qiso kale labaad ee saxaabada dhex dhacday dulmiga in la soo dedejinayo tusinaysa, saxaabigii la dhihi jiray Sacd ibn Abi Waqaas ee Kuufa madaxda ka ahaan jiray dhulkan Ciraaq, gobolladiisa gobol ka mid ee Kuufa uu madax ka noqday, ninaa cirdigiisii laga celin waayey sharafkiisii, waa dowladdii Cumar bin Alkhataab markay dhisnayd oo Sayyidina Cumar uu markaa talinayay radiyallahu tacaala canhu waardaah, yaa wuxuu yidhi madaxweynihii ku dacwayo, wuxuu yidhi ninkan aad gobolkan aad madaxda uga dhigtay, innahu laa yaqsimu bisawiya, laa yasiiru bisariya, walaa yaqdii bisawiya. Ninkani waxa weeye ilaalada iyo ciidanka marka la raacayana adduunyadiisu iska aada oo jihaadka kama qayb qaato, cadaaladna ma aho kooxdiisa iyo qabiilkiisa unbuu wax siiyaa, magaalada wuxuu ku hayaa dulmi. Waa Sacd ibn Abi Waqaas, masaajidka dhexdiisuna ka istaagay, masaajidkii oo dhan ayuu ku fadeexeeyey, ku ceebeeyey Sacd ibn Abi Waqaas. Saxaabigii marka wuxuu yidhi, allaahumma in qaama haada riyaa'an wa sumca, ilaahow haddii addoonkaagani uu istaagay
istustus iyo anigu cirdigayga iyo sharaftayda uu dhaawaco. Saddex arrimoodan ilaahu ku habaariyuu. Allahuma adil cumra wa adil faqra wa caridhu lilfitan. Ilaahu horta cumrigiisa dheere, diintana ilaahu ka fidne, albaabada faqrigana ilaahu ku fur. Ya ilaahu cumrigiisa dheere, albaabka faqrina ilaahu ku fur, diintana ilaahu ka fidneeyo, fitana ilaahu u bandhig. Ninkii Cabdilmalik oo markaa xilligaa noolaa wuxuu yidhi, waxaan arkay qad saqada xaajibaahu, iyadoo markaas labadiisan xaajib oo indhaha ka sarreeya ay soo dhaceen oo indhihii ay qariyeen weynin iyo da. Wayatacaradu liljawaari yaqmisuhun, gabdhuhuna ay waddada ka mari la'yihiin. Gabdhaha yararkaa waana indhala yahay, gabadh meesha qofkii soo maraysaba gacantu isaga taagahay, waa tuutuujinahay. Saasuu ku geeriyooday khaatimadaas xun ayuu ku geeriyooday. Haddee tabarna uma hayo, waa habaaraa haysta, habaaraa haysta meelahaasuu taagnaa. Waxaan arku yidhi Cabdulmalik isagoo waayeel noqday, gabdhihii yaryarkaana ay jidka ka mari la'yihiin. Ninkii masaajidka ku fadeexeeyey ee ku dulmiyey Sacd ibn Abi Waqaas ayuu ahaa. Walidaalika walaalayaal, dulmiga waa bumbo ku aasan, waa bumbo balaayaah ood aasatay haddii aad daalim tahay. Walidaalika nabigeenna sallallahu wasallam wa baraka calayh xadiis wuxuu ku tilmaamay nabigu sallallahu calayhi wasallam, man ghashana falaysa minna, qofkii ummaddayda dulmi iyo khiyaano ku dhex sameeya annaga naga mid maahan. Hadiyigaygii iyo shafaacadaydii iyo diintaydii midna kuma socdo, yidhi nabigu sallallahu wasallam wa baraka calayh.